روشكو وحو كودا واقعين ولا وريقي قعين كوهين تا مقالة دا دكاد ليهي ماري بول هالكاس او دقالة لغو هوبتاي ايكا سعدين تضباد دي لسو دافاي ومقالة استراتيجية او مهيمو احاي لباد دينا ايكو دقالة ما يه يوكرين واعيدا مدا روشكا ايكو يوكرين ايه ودوين كا مقالة دا ماري بول ايا لغو دقالة ما يه مالميهي لسو دافاي ايادو قيبا بادن او كميده مقالة دو اي بربورتاي روشكو وحو هاريرين كوه دي مقالدن مدو تضباد ده او او دي دي وحكرا ايا وحكا بحاميدنا وركسو بحاي روشكا وحالاقو شيغين عيدا مدى روشكو ايسكو سو ديبين وركسو بحاي روشكا وحالاقو شيغين عيدا مدى روشكا ايسكو سو ديبين عيدا مقال ايا كون اسكري او يوكرينو دا شاي احانا عيدا مدى دوفيسكا كغالي قداها ماري بول يوكرين دن كيدا وحي كوهرانتاي inaanay ka warhaynin ciidamada kunka gaaraya ee isku dhiibay balse may beenin dhanka kale ciidamada ruushka ayaa qirtay in markab dagaal laga qarxiyay wasaaradda difaaca ee ruushka ayaa ku warantay in markabka moskafa qarax lagu dhuftay kadibna uu dhaawac soo gaaray markabka ukrain ayaa sidoo kale sheegtay in markabku ku sugnaa badda madow ay madfac ku dhufatay dawladda Mareykanka ayaa balan qaaday adoon lacageed oo ka badan 800 milyan oo dollar ka Mareykanka oo ah taageero ay markale siinaysa dalka Ukraine maxkamadda dambiyada dunida ee ICC loo yaqaan marka magaceeda la soo gaabiyo waxay sheegtay inay bilaabayso baaritaano ku aadan dambiyada dagaal oo ka dhacay gudaha Ukraine ilaa hadda ma jiro wada hadal u dhaxeeya labada wadan iyo waan dagaalka lagu joojinayaba Ukraine waxay isbiday awood ka dib ciidamada Ruushka oo ka baxay deegaano badan halka Moscow ay ku warantay in hadafkeeda dagaalka la gaarayo dhawaan Khadar Heyba Saab TV Qoonmaal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir hadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islam una dir hal shan eber